dad badan oo caasimada ku nool waxaa la yaab ku noqotay in wada hadal lala galayo kooxaha ciyaal weerada oo dhibaato ba-an ku hayo dadka muqdisho degmada kaaraan oo ah degmada ugu badan ee ay ka taagan tahay dhibaatada ciyaal weerada ayaa maamulka degmadaasi wax uu sheegay in wadahadal uu la furayo kooxdaas gaangiska ah gudoomiyaha degmada kaaraan abshir kaaraan oo xalay la hadlay mid ka mid ah telefishanada ka howlgala magaalada muqdisho ayaa sheegay in kulan uu la qaatay qaar kamida hogaamiyaasha ciyaalweerada kaaraan dhibaatada ka waday abshir kaaraan ayaa sheegay in ciyaalweerada uu kala hadlay sidii ay u joojin lahaayeen amni darada iyo dhibaatada ay ka wadaan degmada waxauuna xusay in wadahadalkooda wax wanaagsan uu kasoo baxay hadalka kasoo baxay maamulka degmada kaaraan ayaa dad badan oo caasimada ku nool waxaay u arkeen mid iftiiminaya fashilka maamulka degmada kaaraan ee dhanka amniga ah waxa ay qabeen dad badan in lala hadlo ciyaal weerada oo ay ka dhigan tahay in caasimada loo abuurayo dhibaatooyin hor leh oo aan la mahdin doonin sanadaha soo socda maamulka degmada kaaraan iyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmadaasi أيا كوكول دراستو واحكا قباشا ضفالالكا أمني درو إي حافظك ترسندق <applause> مدارس إي كغيستان إي الويرضا برعدو بدلي أنفع آذن عبدي راح نريعو مقدشو